warsaxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha mamulka Jubbaland Axmed Maxamed Filan Madobe ayaa waxaa looga hadlay dagaal ka taagan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada hoose kaas oo u dhaxay laba maleeshiyo beeleed qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Filan Madobe ayaa looga digay si socoshada dagaalkaasi u dhaxay laba maleeshiyo beeleed oo kuwa sugan halkaasi sidoo kale Jubbaland ayaa waxa ay amartay in la joojiyo dagaalkaasi isla markaana ciqaab adag ay muteystaan dadkii ka dambeeyay weerarkaas sidoo kale Jubbaland gaar ahaan madaxweynaha Madobe ayaa tacsiib u diray dhammaan dadkii ku dhintay dagaalkaasi iyo kuwii ku dhaawacmay waxaanu Alle wareejiyay caafimaad degdeg ah sidoo kale qoraalka ka soo baxay madaxweynaha Madobe ayaa waxa lagu sheegay in Jubbaland ay ka warheeso gacmo kale oo hurriga dagaalkaasi oo ay ula jeedaan dawladda federaalka ee Soomaaliya kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ay leeyihiin dana gaar ah ugu dambeyn Jubbaland ayaa farta ku fiiqday in lama horan ay tahay laamaha amnigu ay tallaabo dheer iyo qaadan isla markaana gacan bir ay ku soo qabtaan cid kasta oo ku lug leh dagaalkaasi oo ilaa haatan cidda ku dhimatay ama dad ku dhintay gaarayaan in ka badan 10 qof oo kuwaasi oo adnaacid halka ku dareeray iyo dad shacab oo dushooda lagu dagaalamay Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa maanta si adag wuxuu uga hadlay kursi arxandara oo ka dhacay qayb ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Wasiir Maareey ayaa falkaas wuxuu ku tilmaamay mid uu xushnimada diinta Islaamka ka fog waxaana uu markaasii sheegay in falkaas uu yahay mid xanuun badan isla markaana loo geysay laba gabdhood oo aad u daayar oo daadooda u dhaxeeyso 4 ilaa 3 sano jir sidoo kale wuxuu tilmaamay in qofka geystay ficilkaas uu yahay wax magar ta aan damir Soomaali lahayn waxaan si kul ugu cambaareynayaa ficilka wuxuushnimada leh ee ka dhacay degmada Afgooye oo lagu la kacay laba gabdhood oo daadoodu yartay waan tacadi iyo weer loo geystay magaca Soomaaliyeed dhinaca kale wasiirka oo hadalka sii wataa ayaa carabka wuxuu ku adkeeyay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ku raajoodko dadkii ka dambeeyay falkaasi isagoo hoosta ka xariiqay in markaasi la marsiin doono cadaaladda lagana qaadi doono talaabo sharci waafaqsan dadkaasi labada gabdhood ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray ama lagu kala magacaabi Aamina Muuse Axmed oo 3 jir ah iyo Sumaye Abbas Umar oo 4 jir ah waxaan haatan iyagu ay ku jiraan xaalad degdeg ah isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho dhinaca kale wasiir Maareey oo hadalkiisii wataa ayaa wuxuu sheegay in hay'adaha shisheeye ay maal gelinayaan in Soomaaliya kufsiido ku kordhaan isla markaana dakhli lacag ay ku soo qaadanayaan waxa uu sheegay shaki ku san kaga jirin dawladda in hay'adaha shisheeye dakhli lacag ay ku bixinayaan sidii halkaasii uga dhicilayaan gudaha Soomaaliya uga dhicilayaan kufsi oo ay lacag ku soo qaataan warar dheeraada ayaa ka soo baxay qarax maanta ka dhacay agagaarka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose qaraxaan oo ahaa nooc aaminad uu kalagu aasa ayaa qabsaday gaari dameer oo ay la socdeen aabe iyo wiil u dhalay oo ku socdaalay halkaasii wararku waxay sheegayaan in qaraxaas uu ku dhintay wiilka isla markaana uu dhaawac ka soo gaaray abihi sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka sidoo kale wararku inta waxay ku darayaan in meedka wiilkaasi aabaha dhaawacmay markaasi ay dad jacaylkaasi ka qaadeen ma jiray wali wax waro ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan dhacdadaasi inta badan Al-Shabaab ayaa weeraray waxay ka geysteen kuwada gal ah gobolka Shabeellaha Hoose inkastoo aysan haatan sheegin qaraxaas aabaha iyo wiilka u dhalay waxyeelo ka soo gaartay madaxa xisbiyada qaran ayaa waxa ay soo saareen qoraal dheer oo ay uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyagoo ka digay dib u dhac inuu ku yimaado waqtiga loogu talagalay doorashada lagu qabto qoraalkan oo ay soo saareen madaxa ayay ku sheegeen in ay garowsan tahay in xukuumadda hadda jirta ay ka cagajideyso taabagalinta hanaanka xisbiyada badan ayna faragelin ku hayso gudiga labada gole ee diyaarinta xeerka dhameystirka sharciga doorashooyinka qaran doorashooyinka dawladda federaalka ee Soomaaliya waa inay ku dhacaan xilligii loo aasteeyay waana inaysan dhicin wax mudakarasiya doorashooyinku waa inay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah kuna dhaca si waafaqsan dastuurka dalka ayaa lagu yiri qoraalka qoraalka madaxa xisbiyada qaran ayaa loogu baaqay dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada xubnaha ka hanaanka federaalka inay u qoondeeyaan dhaqaale doorasho soo socota taas oo hadda aanan ka muuqan dawladdu madaxa waxa sidoo kale ay dalbadeen saamilada siyaasadda ay ka mid noqdaan dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedada xisbiga mucaaradka sidoo kale qoraalka ayaa waxa ay kaga digeen in doorashada soo socota aysan qayb ka noqon xubnaha markaasi ay sheegeen in ay noqon karaan Shabaab iyo sidoo kale Daacish waxaana ay sheegeen in haatan suuragal ay tahay in maadaama hore odayaasha dhaqan Al-Shabaab ugu yareen in xubno markaasi aaminsan dagaalka Al-Shabaab markaas ka soo horjeedo iyo Daacish ay ku soo biiraan xilibanada labada aqal ayaa lagu yiri qoraalka madaxa xisbiyada qaran dawladda Soomaaliya ayaa shaacisay in kiisas kale laga helay gudaha Soomaaliya oo coronavirus ah taas oo gaaraysa ilaa 7 qof halka markii hore ay ahaayeen 5 qof
qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in laba kiis oo cusub oo hadda ah oo caabuqa coronavirus laga xaqiijiyay gudaha magaalada Muqdisho, taas oo tirada ka dhigaysa 5 qof. Waxaa sidoo kale hore loo xaqiijiyay laba kiis oo deegaanada Soomaaliland ah, taas oo tirada guud ahaan Soomaali ka dhigaysa 7 kiis. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in laba qof oo kiisaska laga helay ay Muqdisho ku sugan yihiin, kuwaasi oo ah muwaadin Soomaali iyo ajnabi. Sidoo kale dhinaca kale, guddiga sare ee loo xilsaaray xakamaynta coronavirus oo shir jaraa'id ku qabtay isbitaal Martini ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay qaataan tallaabooyinka ay u soo jeedinayaan hay'adaha markaasi ku lugta leh arrimahan la xiriira ka hortagga caabuqa coronavirus. Weli waraaqii corona ayaynu ku guda jirnay wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiri oo wareysi siisay idaacadda kulmiye ayaa si adag waxay uga soo horjeestay in garoonka Muqdisho Stadium oo laga dhigo goob lagu karantiilo dadka looga shakisan yahay coronavirus. Wasiir Khadiije waxa ay sheegtay in garoonka Muqdisho Stadium uu ka socdo dayactir, isla markaana uu maray meel gabagaba si loo dhameystirana ay macquul ahayn in dowladdu ay keento dad looga shakisan yahay coronavirus. Sidoo kale waxa ay sheegtay in garoonka ay ka howlgalaan ciidamo ka badan 100 askari iyo shaqaale isugu jira Soomaaliya ajnabi oo ku howlan dhismaha garoonka iyo xaqiijinta amaankiisa. Khadiije Maxamed Diiri ayaa carabka waxay ku adkeysay in marnaba aysan aqbali doonin tallaabada xukuumadda ay ku doonayso in goobtaasi ay noqoto bar karantiil ah. Hadalka wasiir Khadiije ayaa yimid kadib markii agaasimaha wakaaladda dhismaha qaranka iyo mas'uuliyiin ka socda ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay markaasi shaaciyeen in goobtaasi ay noqon doonto goob karantiil ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag waxay ku riday Maxamed Cabdinuur Geedi oo 28-kii bishii hore ee Maaj magaalada Buusmareeb ku dilaala uu naxariistay wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ah dadka deegaanka. Maxamed oo ka mid ah ilaalada Secretary Yuusuf Geel ugaas dhigay oo ka tirsanaa golaha aqalka sare ayaa waxa dilay Shaafici. Maxamed oo ka mid ah ilaalada Senator Yuusuf Geel ugaas dhigay oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dilay Shaafici Haaji Cabdi Diiri oo wada gaari yar oo nooca raaxada, wuxuuna marxuumka sidoo kale ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqay go'aanka ayaa sheegay in dil toogashada lagu xukumay Maxamed Cabdi Nuur Geedi, markaasina qisaasta marxuunkaasi ay tahay. Sidoo kale maxkamadda ayaa 5 sano oo xabsi ciidan ku riday Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo ay ka bilaabatay shaqaaqadii lagu dilay marxuumkaasi. Ragga la xukumay ayaa laama amniga ku wareejiyeen ama waxa ku wareejiyey Senator Dhagay oo ilaaladiisu ay ka mid ahaayeen, isaguna tacsi u diray markaasi marxuunka la dilay. Ugu dambeyn xukumayaasha ayaa waxa markaasi u furan dacwada in ay markaasi racfaan qaataan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo Qorqor iyo wafdi hoggaaminaya ayaa maanta waxay gaareen deegaanada Xiraale iyo Hurushe ee gobolka Galgaduud, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay waxaana socdaalkan uu noqonayaa kii ugu horeeyay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu sheegay socdaalkan uu ahaa midkii ugu horeeyay ee madaxweynuhu ku tagay meel caasimada ka baxsan, isla markaana ujeedkiisu yahay dhameystirka dhab u heshiisiinta beelaha Hurushe iyo Xiraale. Madaxweynaha waxa uu socdaal ku heliyay xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Haatan madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay magaalada la yiraahdo markaasi Hurushe oo ka tagay, hase ahaatee haatan wuxuu ku sugan yahay Xiraale, halkaas oo wayaash ku sugan xaqiijiyay inuu odayaasha kulmo gaar la qaatay virus. Wasiir Khadiije waxa ay sheegtay in garoonka Muqdisho Stadium uu ka socdo dayactir, isla markaana uu maray meel gabagaba si loo dhameystirana ay macquul ahayn in dowladdu ay keento dad looga shakisan yahay coronavirus. Sidoo kale waxa ay sheegtay in garoonka ay ka howlgalaan ciidamo ka badan 100 askari iyo shaqaale isugu jira Soomaaliya ajnabi oo ku howlan dhismaha garoonka iyo xaqiijinta amaankiisa. Khadiije Maxamed Diiri ayaa carabka waxay ku adkeysay in marnaba aysan aqbali doonin tallaabada xukuumadda ay ku doonayso in goobtaasi ay noqoto bar karantiil ah. Hadalka wasiir Khadiije ayaa yimid kadib markii agaasimaha wakaaladda dhismaha qaranka iyo mas'uuliyiin ka socda ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay markaasi shaaciyeen in goobtaasi ay noqon doonto goob karantiil ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag waxay ku riday Maxamed Cabdinuur Geedi oo 28-kii bishii hore ee Maaj magaalada Buusmareeb ku dilaala uu naxariistay wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ah dadka deegaanka. Maxamed oo ka mid ah ilaalada Secretary Yuusuf Geel ugaas dhigay oo ka tirsanaa golaha aqalka sare ayaa waxa dilay Shaafici. Maxamed oo ka mid ah ilaalada Senator Yuusuf Geel ugaas dhigay oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dilay Shaafici Haaji Cabdi Diiri oo wada gaari yar oo nooca raaxada, wuxuuna marxuumka sidoo kale ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
gudoomiye maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qaranka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqay go'aanka ayaa sheegay in dil toogashada lagu xukumay Maxamed Cabdi Nuur Geedi markaasina qisaasta marxuunkaasi ay tahay sidoo kale maxkamada ayaa 5 sano oo xabsi ciidan ku riday Maxamed Cabdi Wali Xasan Boqol oo ay ka bilaabatay shaqadii lagu dilay marxuumkaasi ragga la xukumaa ayaa laama amniga ku wareejiyeen ama waxa ku wareejiyay sirtar dhagay oo ilaaladiisa ay ka mid ahaayeen isagoona tacsi u diray markaasii marxuunka la dilay ugu dambeyn xukumayaasha ayaa waxa markaasii u furan dacwada in ay markaasii racfaan qaataan madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor iyo wafdi hoggaaminaya ayaa maanta waxay gaareen deegaanada Xiraale iyo Hurushe ee gobolka Galgaduud halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay waxaana socdaalkan uu noqonayaa kii ugu horeeyay qoraal ka soo baxay madaxtooyada galmudug ayaa lagu sheegay socdaalkan uu ahaa midkii ugu horeeyay ee madaxweynuhu ku tagay meel caasimadda ka baxsan samarahaatan ujeedkiisu yahay dhameystirka dhab u heshiisiinta beelaha Hurushe iyo Xiraale madaxweynaha waxa uu socdaal ku heliyay xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda dowlad-goboleedka galmudug iyo mas'uuliyiin kale haatan madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay magaalada la yiraahdo markaasii Hurushe oo ka tagay asaati haatan wuxuu ku sugan yahay Xiraale halkaas oo wariyash ku sugan xaqiijiyay inuu odayaasha kulmo gaar la qaatay